أظن في حين أنا قف يوتيوبر الحين لازم والله أنا مش عليه قف يوتيوبر أه نرشي إذا ما قف فنان مش عليه أوكي هم جد ما أهنين فنان يونين يوتيوبر إني يقرسته مهم دور فيديو أنت قد قلنا جو على مهم جد ما أهن هم جد ما أهنين يوتيوبر أه يو نين فنان إني يقرسته هم جد ما أهن فيديو كل حاجة فيه sida موضوع arkteen aniga iyo CK waxa naga dhaxay yes waxa naga dhaxay xiriir baan naga dhaxay su'aal waay oo jeedi hadda maxay dhaysnay youtuber aniga muguursanahay iyo nin fanaan muguursanahay ani CK xiriir aan naga dhaxay qoftan youtube ka in local kii u baahan tahay bis guur ma jiro fiir facebook gabartan akhligeeda toobba waay runtii waxay dhaadi diris labda ayaan jecelay subscribe badan ay heshay haddana waxay dhaadi CK ayaan jecelay si ay u hesho dad fara badan naag nool waay walaal kulay arkayna Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kuntu ana waxaan daawada meel baadunka ka joogtiin waaniga ma eeg Ibrahim bato waxaan daawanay Ibrahim bato channel kusoo dhaw channel kayga adeeyo ma santa madama ku xiranta channel kayga hada video kaas please like sar wa ma santa video ayaan in wada video cusub video gaas maxuu yahay naaju carale laazim magac idin ku cusbay oo idin ku cusub yahay maadana maalmahan leey maqashayn ewel lama kaseen magac maalmahan leey maqashay CK ina ju is good sunu ina ma qashayn sah wa xaqiiq ma ogtin wa may xaqiiq ma intay nu ju yahay CK waan qana iskaraf naaju aral ayay tahay hada xaqiiq u baahan tahay please video ina mees adan ku tagal ee ku soo dhaw waxa joogta aster wadanka Switzerland ayay joogta diris meesha ayuu jooga CK meesha ayuu jooga gabadhaas naaju laa waxa soo aan bixii diris la abdi hadaan been u baahanin xaqiiqda dhabta u baahan tahay gabadhaas waxa soo aan bixii diris la abdi waayo muxuu ku soo aan bixii diris la abdi waa taqaanin waa nin youtuber aan ah la kasay CK sidoo kale waa nin youtuber aan ah la kasay CK wiis meel loo dhigay diris li CK waa laba qof youtuber maanta waa laba qof way xafil tamaan dadka markay xafil tamaan siis waxa fiican in la kala dheere gabadhan youtuberada naaju laa waa gabar Soomaaliyeed ma sha Allah hormarkeeda aniga kama soo horjeedin ay waa soo dhabeynayna balse laakiinse in ay labarag ay iska horkeento ma bilaaw naaju arala sida youtube ku soo gashay iyo ya soo caanbixi waxa soo caanbixi diris la abdi muxuu ku soo caanbixi waxa tahay ay idinka dawgay qasada dhigay laakiin waxaan idin haa in soo caanbixiyay diris la abdi maxa taas ku raadida waa kana fiir sawirkan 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 fiir moola xaqiiq intaan idinku filin kulli wax ma ogidin laakiin wixii kal iman waa idinka daw gaarsiina kulli waa kana diris la abdi oo ka sheekeena sidoo naaju ku soo caanbixiyay waa kana aan daawan diris la abdi gabadhani hees ayay wiil la soo qaatay lama soo qaadanayo aktar uga kacay kadibna mid aan ismaqaano oo isku filnayn ayaa igu wuri fadlan heestaas baa jirta ee dadka reaction uga soo bixi heesi waan daawaday hees waxaan filayna fahmo sid waxa ku dhahay gabadhan qof ayaa nin fanaan ayaa hees soo qaaday hees ee actor ayay ka hadlay actor macna jilaa ayay ka hadlay way ku jirtay markii qof saaxiibkiisa ayaa diris la abdi u soo tuuray heestii wuxuu dhahay reaction ka soo bixi naaju arala ayaa ku jirto si diris la maxaa la reaction ka soo bixi barashada meesha ayay ka bilaabatay waa dareem kartii mo hees oo wax reaction ka bixin karin miyahay magaraasa kadib noo isku dirqi aniga oo xushmeynaya qofkan aan isnaqaano ee igu yiri qofkan aan isnaqaano ee igu yiri fadlan reaction ka soo bixi heestan kadibna heestii ayaa fi ashka soo bixiyay youtube ka soo dhigay amarkaa ma ogeyn gabadhani inay instagram ku xigu soo qori jirtay sababtoo ah taas ku baaray waxay soo qortaa gabadhu markaa message instagram ku soo qori jirtay ee oo ah youtuber baan ahay yadoo waxa la soo kalaam karaan saa kadibna waxa dhacday in ay hadana mar labaad gabadhu wiil kula soo xidhan anigu isna qaadi wax ku tiriyay sciences ba jirtaa wax rabaa inaan u streamado wax rabaa inaan yimaado kadibna anigu yidhi wiil lama hadlo tala soo wiil isma qaanay anigu ju arale naaju waxay araysanayso qof kale oo dirisle ay saaxiib yihiin ayay adeegsanaysa si dirisle loola saaxiib siiyo oo dirisle youtube kale u qalqiye muhiimada taas waa waa fahmaysana ma qof kale ay soo adeegsatay oo dirisle isku fiican dirisle u jeedo qofkaas aniga kama diidin oo qof isku fiicana heesta ay soo saartay hata ma hees reaction u baahan hata ma aheyn oo balse laakiin saaxiibkay dirtiis hadal aan qiimeynay ayaan u qaatay oo ku dhahay sidaas darteed ayaa heesta reaction bixi youtube kii aan soo geliyay hadana ila soo xariirtay ugu dhahay waxay wadan waa ila soo xariirtay hadana yarkay ila soo xariirtay hadana yarkay ila soo xariirtay waxay dhaadan story ayaan rabaa inaan tago meesha dirisle abdi oo joogo ester ayaa imaad video yaashan isiburadan iyo markaas inaaju galgacsanaanta markaas ayay bilaabatay inaaju waxay sameysay video ayay soo duubtay ee loo CK ayaan jecelnahay CK ayaan rabnaa inaan isgursano saan waay maxaa ka jiro warkaas in isgursana warkaas maxaa ka jiro maxaa ka aaminsada warkaas oo wax jirma aan abadanbo naaju waxay rabtaa in loo kalkiciyo youtube ka hore diris la abdi uu soo kalkiciyo hadda 18 kun in ka badan ay joogta haddana CK ayay u tagtay CK
marka aidan waxay ugu talgashay warka in la wadwado ee aidan meesha ay caan ku soo noqoto iyadoo caan iska ahayd haddana meesha hore waxay rabtay inay kasii hesho subscribe badan views badan waxyaabo badan in la ogaado in badan dadka bulshada qaar aan ogeyn inay ogaadaan in badan oo youtubeka loo almuhim horta waxaan waa wax loogu talgalay in youtubekeeda loogu kalkixiyo waa CK iyo ayada ka dambeeya CK waa ujeedin CK maa hadda CK miyaa qofaad guur usoo jeedo ma ahan CK qofaad guur usoo jeedo maa waa nin heesihiisi wixii isku mashquulsan ruut markii laga hadlo laakiin naaju ayagani siyaasad kale aday wadataa siyaasad kale ayay wadataa waxay tahay tirislo usoo kalkiciyay way kasoo tagtay si sibirad badan aragteen haye hadan CK ayuu imaaday naaju calaali CK wax ka dhexeey ma lahan bis waxay isku imaadeen youtubekaas naaju waxay rabtaa in loo kalkiciyo youtubekaas bis waa fahantina umadeena xaqiiqa in haa arkaysiin in loo kalkiciyo youtubekaas bis CK guur had diyaar uma ahan naajuun gabar had guur diyaar u ahayn ma ahan wiil video kale waxaan ku hayaa naaju oo hadlayso markii youtube soo galayso addis wiil video kale waxaan ku hayaa naaju oo ka hadlayso in nin youtuber ah in nin fanaan ah inaysan guursanayn xataa waa idin haa arkaysiin marka waa kana waxaa loogu talgalay waxay tahay naaju CK is guursanayn waa been waa arrin walaal ah CK diyaar uma ahan guur naajuun guur diyaar uma ahan bis anaga nolin saraadi waa xaqiiq baa rabtiin haa waxaan adiris abdi aan u sheegay aan taabano YouTube-ku la garanaysaa tuu weelin yahay laga yaabaa in waxyaabahaas loo soo sameynayo in YouTube lagu kala kicisto kala tusaale ahaan taasi waa legal talabaadna waxa arga noqon kartaa in la rabo kaliya in qof kale loo kicciyo YouTube-kiisa tusaalena waxaa noqon kartaa in hadhow laydin ilaado waxaasi branki bay ahayd been bay ahayd malaa intaasi waa legal kow in laydin ilaado waa si kaftamaynay oo waxani branki buu ahaa ama in qof kale youtube loo kala kicinayo ama inay labadooduba youtube kala kicisaneen manaa labadaas waa algal ama in ay soo wadaan hees iyo waxaas oy kadibna rabaan in ay sameeyaan dee adu ay promote gareyaan heesta si dee dad badan ay isaga uga hadlaan kadibna heesta ay soo baxdo heesta dad ku daawadaan adu intaan u baaqli gala laakiinse okay muhiimad waa kalam naaju in youtube loo kala kicinayo sabab CK waa qof caan ah inuu u kala kiciyo youtubekeeda guur ma jiro wixii xog kale kusoo bax kule arki doona insha allah aad iyo aad umaadsanta daawasho video aad daawata insha allah kulan dambe waxay isla video ku xig insha allah ayaanu balan ah haddii wax kusoo kordho kule waa arkaynaa beenta la dhoway kule wax run ah ma jiro iska fiirsa adi laakiin wax run ah ma jiro saas uga wax run ah ma jiro guur ma jiro laakiin warka labada bada fiyus lagu raadinaa gabadha waa soo kalkiciisaa CK soo kalkici khalaas intaas la muhiimtaba iska fiirsa adi kule asalaamu calaykum.